السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. هالكنه هو دنيا تواني فوات كلا سعوتان وركي قدام بيه عالم كي الصومالي ده انتو. وأنا هالكنه دين كوسو قد بينا إنه وركي قدام بيه حالة دودن كإثيوبيا إيو حال عكرنا أو كتاعنا حسده كلا دونا ودن كإثيوبيا كسعودي مدوين كي قدام بيه. دجال ده ودن كإثيوبيا فريق مقدنو حالدنا واسي حمانيس وحنا مالمه ودنبيي سيدو كالتايس سو تريي باغيض الحريرين لجوجيو حسد كتاغا ودن كإثيوبيا قضبضا عن كسو قادن دونو وحاكم إذا برعد أما توغل لغا عبسي قبو إن يكو قرابتان مقعد إذا ماذا بليسكي ودن كإثيوبيا قيبو هذا كالدوان كواسي أو دادك شعبكا وشاغانا يا إن أيهن إذا مو كتيرتن بوليس كتان عيدي باتو ينكدلتي وحاد دقنين عرنتاسي لحريرتا بحسي هيدا بوليسكا أما بالانتا بوليسكا ودن كإثيوبيا كواسي أو شيغيا إن أيدتك شعبكي كدكتونا دان قرال أي برتو دا صور ديجن أي كوشيغينا رمهاسي وحاكالته أو عن سوقا دان دونا ديجان كام حاردا أو آد مودين وخاتب لك تاغن يهي هجومكا يا دغالكا ادق اي خوغا TPLF اي ku hayaan deegaano horle oo laga qabsaday ayaa waxa ka dhalatay in ay iyagii is-Carabiyaan oo is-canaantan oo ay dhahan waxba ma qabsan karo haday xaaladii sidan si ahaato mid kamida magaalooyinka ugu taariixisan wadanka Ethiopia kuna taala gudaha deegaanka Amharada ay xogaga TPLF si rasmi ah u la wareegeen sida ay sheegayso wakaalada wararka EFB iyo waliba warbaahin kale oo caalami ah intaba waxana arimahaasi ila iyo haddaan si rasmi ah uga hadlin dhinacyada dagaalku ka dhaxay dadaalada diblomaasiyadeed ee xaaladda ka taagan Ethiopia lagu xakamaynayo ayaa wali taagan dawladda Mareykanku waxay taageeraysaa TPLF iyadana waad maqli doontaan inta aan barnaamijkan ku guda jiro dhammaan waad ku mahadsantiin la socoshadiina waxaan idin ka codsanaynaa inaad muuqaalkan si share galeysaan asxaabtiina inaad la wadaagtaan wixii aragtidiina aad dhinaca hoose qoraalka noogu reebtaan ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo aad daawan doontaan daqiiqadaha soo socda haddii uu guula saamaxo afayeenka Rasul Zaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa ay sheegtay in arrimo la xiriira dawladda Sudan iyo Mareykanka oo ka wada hadlay Anthony Blinken wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia aan idhaahdo wadanka Mareykanka iyo sidoo kale Rasul Wasaaraha Sudan Abdullah Hamadok oo ka wada hadlay xaaladda wadanka Ethiopia ayaan halkan idin ku soo gudbinay barnaamijkii ka horeeyay waxa ay arintaasi kaga wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bini'aadamnimada gargaarka iyo sidoo kale dhinacyaduna iska kaashadaan sidii xal loogu helaa xasaradaha ka taagan Ethiopia waxa ay sheegtay inayna marnaba suurtagal noqon doonin in xal waara arrimahaasi loo helo waxa ayna sheegtay afayeenka Rasul Zaraha wadanka Ethiopia bilane siyaw in marka horeeto ay Suudaan isaga baxdo dhulka ay haysato ee wadanka Ethiopia gudihiisa ciidamadeeda oo ku sugan yihiin taasi ayay sheegtay inay marka hore tahay wadada saxda ah ee laga doonayo hadii ay taasi ku dhaqaaqaana ay wax badan arimahaasi la xiriira ay qaban doonaan waxa warbaahinta wadanka Suudaan ay tabinayeen tan iyo shalay arimaha la xiriira wada hadalka u dhaxeeya Mareykanka iyo Suudaan ee arimahaasi la xiriira wakaalada wararka saana ee wadanka Suudaan ayaa tabisay radio Tumazuuj oo si weyn wax uga qora arimaha wadamadan iyo xiisadahan taagan iyo waliba xaaladda wadanka Suudaan ayaa isaguna ka hadlay arimahan laakiin afayeenku war lagu qoray wakaalada wararka wadanka Ethiopia Fana ayaa arimahaasi lagu sheegay ayna afayeenka wadanka Ethiopia amaba Rasul Wasaaraha wadanka Ethiopia kaga hadashay arimahaasi ciidamada wadanka Ethiopia waxa ay sii wadaan gulufyada iyo waliba xiritaanka xuduudaha wadanka Ethiopia la leeyahay Suudaan si looga hortago dhammaan wax kasta oo halkaasi ka iman kara iyo waliba caqabadaha arrimahaasi la xiriira hay'adda booliska wadanka Ethiopia ayaa waxay dadka shacabka ee wadankaasi u sheegtay inay ka digtoonaadaan ama ka taxadaraan dad iska dhigayeen ciidamada booliska ka tirsan yihiin oo aan ahayn kuwaasi oo sheeganaya inay yihiin kuna labisan dharka ciidanka militariga waxayna sheegeen haba yaraatee dadkaasi inaynan iyaga matelin booliskana aysan ahayn waxa ay codsadeen laanta boolisku in la soo wargeliyo ciidamada booliska xafiiskooda ugu dhaw ama saldhiga markaasi kugu dhaw dadka shacabka si looga taxadaro gabi ahaanba arrimahaasi la xiriiray in dadka loogu cagajugleeyo ama lagu dhibaateeyo ama waxyeelaba ku soo gaarto arrimaha la xiriira ciidamada milatariga waxa fariintan lagu baahiyay bayjka rasmiga ee social media Twitterka iyo Facebooka ee laanta booliska ama ba booliska wadanka Ethiopia oo arrimahaasi ila iyo hada ka digaya dawladda Mareykanka waxay wali iyaduna sii wadaa dadaalada kala duwan ee la xiriira sidii xal ugu heli lahaa xasaradaha kala duwan ee ka aloosan gudaha wadanka Ethiopia kuwaasi oo isugu jira dagaallo gacanka hadala oo waliba ay dad badani ku nafwaayeen iyo sidoo kale to arrimo siyaasadeed oo gudaha wadanka iyo dibaddiisa intaba ka taagan afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa ka hadlay arrimahan isagoo waraysi bixinay waxaana su'aalo kala duwan oo warbaahintu ay weydiinaysay kamid ahayd xaaladda wadanka Ethiopia sida uu arko waxa uu sheegay in dawladdiisu ay aaminsan tahay in wada hadal la isugu yimaado dadka danaha gaarka ah ama baahiyaha gaarka ah ee wadankaasi ee dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaya oo uu ku tilmaamay dadka deegaanada Tigrayga oo sheegay in baahiyo kala duwan xilligan qabaan in gargaarka bini'aadamtinimada uu gaaro colaadana gabi ahaanba la joojiyo waxa uu sheegay in dawladdiisu ay si rasmi ah u aaminsan tahay in gabi ahaanba xal aysan ahayn xabaddu waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii dhinacyadan la isugu keeni lahaa xal waaran arrimahan looga heli lahaa waxa wax laga weydiiyay inay TPLF taageerayaan taasi oo ah mid dad badani ay wax iska weydiinayaan waxa uu sheegay in Ethiopia dhammaan iyo shacabkeeda oo isku duuban ay taageerayaan balse iyagu ay doonayaan markasta nabadgeliyada sidii looga shaqeyn lahaa badbaadinna loogu sameyn lahaa dadka shacabka deegaanada Tigrayga ku sugan iyo guud ahaanba wadanka Ethiopia waa sida uu hadalka u dhigay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia deegaanka Amxaarada oo walwal iyo walaac xoogani uu soo food saaray kadib markii ay xoogaga TDF la baxay ee deegaanada Tigraygu ay ku soo ruqaansadeen gudaha deegaanadooda kadib dhul badan oo deegaanadii ay Amxaaradu markii hore la wareegtay dagaaladii dhacay ay la wareegeen waxa arrimahan ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga barwaaqo ee deegaanka Amxaarada waxa ayna sheegeen in aysan suurtagal noqon doonin in magaalooyinka qadiimiga iyo waliba guud ahaan deegaanadooda la difaaco haddii aan naf iyo maalba la hurin taas waxa lagu fasirayaa dadka ka hadla arrimahan iyo warbaahinta madaxa banaan ee deegaanka Amxaaradu intuba in aysan marnaba suurtagal ahayn in ay sidan wax ku difaacdaan ama ba ay wax noqdaan waxay dad badani u arkaan walwal iyo walaac hor leh oo Amxaara soo wajahay iyo xoogagii TPLF oo gudaha deegaanadooda ku soo ruqaansanaya qaar kamid ah magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay magaalada Walayta ayay ahayd markii maanta la sheegay in ay xoogaga TPLF isku day ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan ay ka hortageen maamulka Amxaarada gaar ahaan magaalada Walayta ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen fashiliyana isku day TPLF ku doonaysay inay ku qabsato magaaladaasi waxayna sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin laakiin hadalkan soo baxay ayaa sheegaya ama ba muujinaya walaaca ay qabaan xogaga Amxaaradu magaalooyinka taariikhiga iyo waliba guud ahaan dhulka Amxaarada waxaana cadawga ka difaaci karnaa marka aan qaab dhismeed adag samayno ee aan hadafkeena si dhab ah uga hadalno ugana libkeeno ayay leeyihiin oo diyaar garow aan samayno hadalkan waxa uu imanayaa iyada oo wararku ay sheegayaan in sar rasmi ay xogaga TPLF ula wareegeen ciidamadoodu ay la wareegeen magaalada taariikhiga ah ee waliba aad ay dadka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amxaaradu u qiimeeyaan ee la yiraahdo Lalibela taasi oo ku taala deegaanka Amxaarada gudihiisa sida ay qorayso wakaaladda wararka ee EFB Aljazeera ayaa sidoo kale warkan baahisay waxaana warbaahin kale oo caalami ah ay qorayaan arrimahan si toosan xilligan loo tabinaya warkana waxa uu sheegayaa in goobtaasi ay ciidanka TPLF ee hadda la baxay TDF ay si buuxda gabi ahaanba ula wareegeen arrintani waxa ay muujinaysaa awoodda xogaga TPLF yine deegaana kala taqabsan doonaan iyo waliba sida ay sida tooska ugu soo ruqaansanayaan deegaanada amxaarada oo halis badan ugu jira walaaca iyo cabsida soo food saartay deegaanada amxaaradu waxa muujinaya hadalka ka soo baxay laanta xisbiga barwaaqo ee deegaanka amxaarada kuwaasi oo canaan dhagaha ugu shubay dadkooda shacabka canaantaasi ahayd war dhulkeena inuu difaacano haddii kaleeto oo xaalkeenu sidan ahaadana wax aan qabsan karo ma jiro warbaahinta waddanka Ethiopia maxalliga afka amxaariga ku hadasha aad ay arrimahan gabi ahaanba uga hadlayaan marka la fiiriyo xaaladda iyo waliba sida ay wax yihiin intaba guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia ilaa iyo hadda waa hubanti la'aan waxaana socdo dadaalo diblomaasiyadeed oo arrimahan wax laga qabanayo waxayna arrimahan ku soo beegmayaan xilli ay dawladda federaalka Ethiopia sheegayso inay gabi ahaanba soo afjari doonto xoogaga ku soo duulay waddankeeda oo dal iyo dibadba sida ay sheegayso Rasul Zaraha waddanka Ethiopia oo maanta hadalay xilli uu dhiig loogu talagalay ciidamada militariga uu shubayna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhiigga la shubo ciidamada la garab istaago waxa uu sheegay in kuwa isku dayay Ethiopia inay wax noqoto ee burburto iyagoo ay burburayaan marnaba ayna u suuroobi doonin arrimahaas iyaga ah ee ay ku jiraan halkaas ayaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaya waana barnaamij aan uga hadlayna xaaladii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia inta badan fariimaha halkan ku soo qortaan waana aqrinaa waana aragnaa waxaan idin sheegaynaa idinkuna bishaareynaa marnaba inaysan dhacaynin in sida aad adigu jeceshahay daawada ama dhageyste inaan halkan ku soo gudbino taasina waa mid ka baxsan shuruucda saxaafadda caalamiga bal waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waxyaabahaasi aan hadda idin soo gudbinno ama aan idin soo gudbinno oo iyadana ka madax banaan aragtidayada iyo waxa aan anagu qabno taas micnaheedu waxay tahay inaan kaliya idin soo gudbino sheegashooyinka dhinacyada iyo waxyaabaha aan ka soo dheegnay warbaahinta kala duwan ee maxalliga iyo tan caalamiga intaba waadna ku mahadsantihiin kuwana dhiirigeliya ee fariimaha wanaagsan noo soo qora iyo kuwa fariimaha ee lidiga ku ah amaba ee negative-ka noo soo qora bal ra'yigooda dhiibanayo oo ku ixtiraamayno tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida idin leh waan idinka mahad celinaynaa la socoshadiin